xogayaha cadaalada ee xisbiga mucaaradka ee wadani Farxad Jaamac Batuun oo telefishanka Star Hargeysa kula hadlay ayaa ka hadlay xariga loo geystay mid kamida madaxda shirkadda Telesom waxaana xukuumadda ku dhaliilay qaabka xariga mas'uulkaasi loo maray madaxii xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Cabdi Wahaab Maax mas'uuliyiinta Telesom la xidhiidhnay waran looma keenin oo maxkamad looga soo jaray waxa meesha la yidhaahdo dambi faraha kulama jirin shirkadda Telesom waxay leedahay maamul iyo madax bay leedahay waxay leedahay waaxda qareennada waaxda sharciyada qareennada leedahay kuwa in la soo mariyo baa hadii isaga shakhsiyadiisa wax laga tabanayo legal personality ba shirkaddu leedahay sharafteeda iyo xasaradeeda in la eega baa suuqa laga soo dhex qabtay welina wuxuu dhahay maalintii labaad hadda isaguna waxa geeriyooday gudoomiyihii sarifleyaasha oo shalay toolaysna la soo qabtay oo dambi faraha aan kula jirin inta suuqa laga soo dhex qabtay jeelka ugu dhex geeriyooday haybaddii iyo hanaankii dowladnimo aa dhintay oo meesha ka baxay cid dalkan sida uu wado la garanayana mabasan jirto madaxweynuhu umadiisii hor imanayo ka hadlaya ma jirto wixii kambeynka qoladan imika joogtaa xukuumaddan iyo huwanteeda waxay ahayd ay ku galeen inay tacadiyo badan ay ka sheekan jireen wax ka bedelaan iyagii baa tuko daran keenaba dhinaca kale xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani Farxad Jaamac Batuun waxa uu eeda tusha uga tuuray ciidamada booliiska Soomaaliland biliisku waxa weeyaan xididka cadaaladda waraabiya waaxda garsoorka biliisku waa adeegaha amniga dalka biliisku haybad iyo karaamo dalkan ku leeyahay biliiski waxaad moodaa in dad gaar ah uu adeegayo in karaamadii biliis la kufsaday waxaad moodaa in siday doonaan laga yeelayo biliisku waa institution ka madax bannaan siyaasadda waa institution u dhexa ganacsatada mucaaradka muxaafadka mas'uuliyadooduna waa amniga tacadigan faraha badan ee joogtada ah ay kula kacayaan markii hore mucaaradkayba ku koobnaday iska celceli jireen war imika ilaa ganacsatada iyo dadkii caadiga ahaa ee suuqa jooga bay qabqabanayaan sababna lama garan karay marka waxaan ugu baaqaynaa qolada biliiska war karaamad ladina karaamadiina ilaashada war dhexnimada ku dadaala neutralityga ku dadaala war shuruucda dalka dabakh Badri Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.